adeer waxaan u arkaa horta shirka horey baan ka tilmaamahayaa shirka dhuuso mareeb wuxuu ahaa shir 1 iyo 2 labadaba lagu najaxay galmudugna wanaag badan ay samaysay loogana mahad celiyey buu ahaa kadibna waa la qalindaaray qalindaarkaasaana hadda lagu kala maqan yahay waxaan rabaa marka inaan tilmaamo qalindaarka la qalindaaray oo budlaan ay ku maqan tahay iyo dadka tacliiqiyey oo budlaan eedaynta usoo jeediyey labadaa qodob baan wax ka oranhayaa qalindaarka horta waxa weeye waa la ballaqay wixii lagu ballamay waxbaa laga bedelay lambar 1 waxaa laga bedelay ra-iisul wasaarihii horena waa la eryay midna waa la magacaabi waaye waxaana la rabaa gala xukuumadeed oo wixii go-aamiyo fuliya wuxuuna eersaday inuu mowquf la yahay maamul goboleedyadii dhuuso mareeb mid kalena lama soo magacaabin waa qodob qodobka labaad guddigii farsamada oo loogu talagalay dhuuso mareeb inuu fariisto oo wax ku daraasadeeyo waxaa loo raray xamar saddex madaxweynuhu maalintii hore wuxuu yidhi waxaan ku noqonayaa xamar markii dambena baarlamaanku inta hortagay wuxuu yidhi wixii dhuuso mareeb laga yidhaahdo idinkaan idiin keenahayaayo go-aan ka gaarahayo marka cid kasta oo hadalka taqaan ama siyaasadda taqaani way qiimayn karaan arrintaas dadka maamul madaxweynayaasha gobollada ah inayan wax qabto ahayn oo dad meesha isugu yimid oo ra'yi laga qaaday oo meel kinanaar la isugu keenay ma ahe waa dad go-aan leh oo masiir leh oo umid matela qodobkaasina qodobka saddexaad weeye horta shirka waxa uu eersaday saddexdaasaan u arkaa waaya galmudugna waxaan leeyahay idinku waa mahadsantihiin oo gogosha abikeel iyo sukeenidii waa ku mahadsantihiin go-aanka waxa ka soo baxaya idinka xil idinkama saaree eed kale ha qaadanin oo faraha ka qaada dadkaas uga midkeen wixii ka soo baxay iyo wixii ku baaqday waayahay waxaan rabaa kadib nabadoon intaadan ka bixin waxaan rabaa su-aal inaan kuweydiiyo shirka ku saabsan puntland beesha caalamka ee dalbanaysa inay goobjo ka ahaato shirka si ay u damaanad qaado wixii ka soo baxa shirkaasi marba hadday soomaalidii shirayso maamuladii iyo dowladdii dhexe ay shirayaan maxaa looga baahan karaa baa isleedahay beesha caalamka waxaa looga qaadan karaa dadku soomaalida waa la yaqaanaa dhaqankeeda markay wada hadlaan oo wax ku ballamaan haddii qof ballanka ka baxo oo markaa la wada hadlo oo la ballamo oo qof ballanka ka baxo waxaa la yidhaahdaa wadahadalka saddexaad waxaa la yidhaahdaa yaa ku damiinanaya sidaas annagu waa yeelaynaaya adiga yaa damiinka ah oo waxa aad ballankaasi inay fulayaan waa dhaqan caadi oo soomaalidu ay leedahay marka taasaa keentay madaxweynaha galmudug waxaa la filayaa in garow uu yimaado si uu la hadlo madaxweyne deni ugana dhaadhiciyo waxaa ka jira meesha iyo inuu tago dhuuso mareeb aduma kula tahay in puntland ay dhuuso mareeb tegayso iyadoo beesha caalamka aysan imaan dhuuso mareeb oo khilaafkaasi xal laga gaarayo taas waxay ila tahay aniga inayan puntland aqbalayn waayo mar hadday yidhaahdeen damaanad baan rabnaa inkasta oo madaxweynaha galmudug nin ixtiraam loo hayo oo siyaasadda puntland ay aada isugu fiican yihiin ayyihiinoo dad wada shaqayn iyo wanaag ka dhexeeya ay yihiin haddana arrintaasi waxay la tahay inay suurtagal noqon doonin laakiin waxay noqonaysaa dabaaba la arki doonaa taa intaasaan kaga jawaabay tan kale waxaan rabaa laba qolo oo cambaarayso midna anin jeesi u yahay midna dad kaleeto oo odayaal iyo siyaasiyiin isugu jiro buntland eedeeyeen labadaasaan laba kelmadood rabaa inaan idhaahdo horta dadka eedaynahaya buntland oo wax ka sheegaya annagu puntland wax ka sheega nala ka sheegayo haddii cid inay wax naga sheegaan ku qancaysaa tirto annaga waxba naga heli mayso haddii qiimayn puntland la samaynahayana waa ogolahayo ama cc-gii ha la raaco hore oo soo jireenka ha la raaco ama hadda waxa la yahay ha la qiimeeyo wixii aan ku soo baxno in nala ku tilmaamana waa ogolahay labadaas wixii aan ahayn waxay noqonaysaa qofku arday ee ahaysi haddii la yidhaahdo wax ma taqaanin wax dhiba ku qaban mayso buundooyinkiisiba u noqonayaa taa intaasaan rabaa inaan uga tago dadka waxaan leeyahay wax ka sheega ha loo meel dayo eedayntana ha loo meel dayo
qofku wuxuu yahayna hal la yiraahdo hadallada inay wax bixiyaanaha hagaajinayna la iska daayo. Qodobka intaasaan uga tagayaa qodobka labaad oo nin jeeso uu baan dhegaystay oo leh Puntland dowladnimo ma rabto, dowladnimo ma rabto. Marka qofka wax taxliiqinaya ama siyaasad ka hadlaya ama socyaal taariikheed ka hadlaya waxaa la rabaa inuu xog ogaal yahay oo waxaa jiray xogaal soo jiray xog ogaal u yahay markaa waxa jirana uu qiimeyn karo. Markaa kabacdi baa qofku inuu hadla loo baahan yahay. Anin jeeso marka waxaan rabaa inaan idhaahdo horta bilaan dowladnimo waa rabtaa, dowladnimo ayaan rabinana waa jirtaa. Dowladnimada jandarka iyo ragga isguursanahaya iyo dowladnimadii ama ay rabto, laakiin dowladnimada kale waa rabtaa. Markaantibaan u haynaa caddayntiibaa taala inuu xildhibaan noqdo anin jeeso waxaa hogaamiye ka ahaa oo hormuud ka ahaa 20 sano kabacdi kii la baydhabo in ay tagto Puntland oo Soomaaliya isugu timaado oo la gaaro anin jeeso in xildhibaan laga soo dhigo. Ilaa Puntland ay tagtay madaxtooyada rajo kama u qabin anin jeeso in xildhibaan laga dhigo. Taasi waa mid. Midda labaad, qiimeyn baa jirta oo qolo walba waxbaa lagu qiimeeyaa Puntland. Hadda dowladnimada jirta oo Soomaaliya ka jirta ma garan waayey inuu dheego oo yidhaahdo ma qolada u maamul fiican oo administration fiican oo u dowladnimo fiican baa mase waa qolada u liidata. Hadda anin jeeso intaasna waa garan waaye, taariikhda horena waa garan waaye. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo anin jeeso dowladnimada Puntland diidan tahay waa dowladda jandarka laga ogol yahay diidan tahay. Taas marka intaas inaan idhaahdo anigu qabiil inaan wax idhaahdo ma rabo, gobol inaan wax idhaahdo ma rabo, dowlad kale inaan wax idhaahdo ma rabo. Laakiin dadweynaha waxaan ku leeyahay maamul goboleedyada dadka soo doorta qofka lasoo dooranayo hadda markaa saas leeyahay Puntland xataa waa ku jirtaa dadka lasoo dooranayo masraxa loo soo dirayo oo dad magaciisa soo qaadanaya waa in laga fakaraa inay yihiin dad munaasib u ah oo waxa ku yimaada ka tartumi kara oo taariikh iyo hore xusi kara oo waxa ay tahay qiimeyn kara waa inay noqdaartaa lagu dadaalo. Waxaan ku gabagabaynayaa dowladda federaalka waxbay qabteen oo qadeer meeshii ay joogtay waxay ka dhaqaajiyeen baa jirta dhowr qodob ilaa 3 qodob oo ay dhaqaajiyeen oo wax ku dareen baa jirta. Laakiin waxaa tirtiray Soomaaliya waxay ku heshiisay markay 20 sano kala maqnay federaal waxay ku heshiisay dastuur la qoray, waxay ku heshiisay wixii aan qoray in wadahada lagu xaliyo. 3 qodobbaa dowladda ku dhisan tahay farmaajo madaxweynaha ugu yahay 3 qodob buu farmaajo in kara. Marka waxaan rabaa inaan aado farmaajo 3 haddaa in kadib adigana madaxweynenimadaad wax kama jiraan waxna kuugu socod maayaan. Laakiin soomaalidu waxba isu xirisaay waa kuu furan tahay inaad tanaasushid oo u soo noqotid shalka maamul goboleedyada aad la dirimid inaanta iska daysid u soo noqotid oo wax la qaybsatid baad ku qasban tahay. Jaa haddaadan yelina wax ku hagaagaya ma jiraan. Intaas baan rabaa anigu warkayga aan ku xiro. Waxaad su-aalaysa mid diyaar baan u ahay.